ay islaamiyi yiraahdeen gabadha wadashay mas'uul maxay dhasho igaar bay ku yiraahdeen waak hareeruhu eegay igaarkii ma fahmin eegay wuxuu rugrugay bidixii mid ku eegay mid barooya oo markaa uu gooy ka yimi oo magaalada deesi fiican u lahayso looqadan aan garanayn ayuu sidii macna ku noqon suul warheen gabadhii wadashay baa leeyahay niyo meed garanaysay igaarka suul meegaar baa tegaysaa oo walaalanta markuu ugu yaryahay waa libaax laba jira kasoo jeeda waqooyiga iyo koonfurta ee isfahan la'aanta hadii jeer lahjada abaarnaynin ayaan ka shakiyay sax waa rasha ka dhacday aniga laftigeyga qayb kamid ah waa kasoo galayayo waa dhacday oo de qaybna waa laba sheekar markaa hayaa midna goobjoog baan waa mid waan maqlay ee nin xir waqooyiga wuxuu guursaday ee gabadh sheer banaadir goorka banaadir kasoo jeeda muddo isqabeen waxoogaa dabeeto adigu gabadhii xamilay noqotay waay dee luuqadii wuxuu iskala silco oo iskala butluuqsadaba aakhirkii gabadhii fool bay noqoto deenta ur qaaday fooltay fadhi dee islaama u yimi maklen nolosha imika sidii hore maha oo si waliba imika wax walba fududiyo ma fududee gabadhii guriga lagaga umulinaya dee islaamihii umulsay waxba u yimi dee dadki ragguna waa kun hadii jeer dee dabadun jooga ee aan gudaha joogo si fiican ninkii wuxuu dee karsi warsugaya gabadhii way dhashay ma wiil bay dhashay ma gabadh bay dhashay miyay umul aroortay dee fool markay noqoto qofkii moogtay ninka ahayd dabada joogaa isaga laftigiisa dabar udoor waxa uu yaqaanaa ninku gabadhu foolata una ninka laftigiisa uu foosha haa walwalku dhinaciisa ka qabaa talow maxaa lagu oran doonaa talow maxaa lagu oran doonaa talow siduu talow talow u lahaa ay islaamiyii yiraahdeen gabadha wadashay mas'uul maxay dhasho igaar bay ku yiraahdeen hareeruhu eegay igaarkii ma fahmi waayo eegay wuu rugrugay bidixii mid buu eegay wuu iska tegey halkan ceel gaabta ayuu yimi marka halka reer waqooyiga istaanbay hayo oo meel ay dee gabadhidu kala bixi jireen sax mid barooya oo markaa waqooyi ka yimi oo magaalada dee si fiican u lahaysan looqadan aan garanayn ayuu sidii macna ku noqon suul warheen gabadhii wadashay baa leeyahay niyo meed garanaysaa igaarka suul meegaar baa tegaysaa oo walaalanta markuu ugu yaryahay waa libaax laba jira igaarka waa libaax laba jira ninkii dhegaba jambal la kaatay ilaahay ba yaab unahad gabadhi marka maanta libaax dhashay laba jira libaax laba jira intuu leegayda waa farasintaan dheg ma libaax laba jiraad guriga ugu tegi doontaa gaadhii hargeysa socdo dabada si qabsada uu iska tegay saxay hargeysa adaa sheegaya ninkii ilaahay ba yaa buugay dabadeeto dib u lagooyay waa lagooyada moogtay qofka aan isaga waxaan fahmayn inuu dadka wax aanu garanayn u fasiraa waa dhibtay leedahay ninkii baa la yidhi dabadeeto war maxaan isugu igaar igaar baa la yidhi ba anaga igaar anu ka doonaa ma anaga libaax guriga ugu tagna ma libaa jira dambar dambaa lasoo firdaamiyo oo arrintii la qaraxday oo laga sheekeyo la yidhi igaarku de waa ilmo anagay u dhacday oo nin imaamuli jiray iminka waa u joogaay ayaa maalin anoo shaqaan ku jirno igu yihi igaarkayo dee waan garan waayay ereygii oo jirkii saa isu yarageliyey maalin dambe ayaan markii jaranjar bay ahayd intaan fuulay baan qofkii ugu horreeyay weydiin kuli igaarku waa maxay mas-uul waa inan waan degay runtii anoo qaboobay oo okay ah ayuu telefoonkaga soo wuxuu ihi cabdinaasir iska waran khayre ii kaale waan soo noqdo mas-uul buu ihi wadigii xaraaqee ee arkayay tareenkaagaan arkayay igaarka ma taqaanaa mase kuli markii hore maan garanayn lakin imika waan garanayaa waa maxayoo waa inanka kuli markii hore maxaad moosa ay baan moodayaan kuni kuli markaa qofkii inaan luuqada aanu garanaynin turjumaa wax weyaan de meelka wax kasta way kaa keenaysaa